indhaha ilin ayaa ku taagan miyada dareen leheen waad arkaysaa ilinta indhaha ku taagan waxaan ka codsanaynaa inaad soo caabiso waxaan ka codsanaynaa wax walba oo aad ku tari karto inaad ku tarto ifka walaal lagu yahay hadii aadan waxba u qaban karin xitaa walaal ilaahay dartiis u istaag ee sheer garay daawadayaal waxaa ila taagan hooyo suuriyaan ah umal waaye hooyada suuriyaanka muuqaalkan hala sheer gareeyo waa umal cunugeeda oo umal ah ayaa ka xanuunsan waxay doonaysaa dhammaan walaalaha muslimiinta qof walba oo soomaali ah ee muuqaalkan daawado inuu soo saacido qofkaa waxba u qaban karin xitaa inuu muuqaalkeeda sheer waad arkaysaan indhaheeda ilin ayaa ku taagan oo kale way dhibaatahay wiilkeedaaliyeed dhammaan dadka muslimiinta ah dhammaan dadka wanaagga jecel waxaa ka codsanaynaa inay soo caabiya haddaa waxba u qaban karin xitaa sii sheer garay oo waxay ka dhigantaa adiga oo caabisay kunka qofood ee ugu horeysa ee daawan doonto ha sheer garayaan xanuunsaya qaliin uu u baahan yahay indhahe ilin ayaa ku taagan miyaada dareen laheyn waad arkaysaa ilinta indhaheeda ku taagan waxaan kaa codsanaynaa inaad soo caabiso waxaan kaa codsanaynaa wax walba oo aad ku tari karto inaad ku tarto ifka walaal lagu yahay haddii aadan waxba u qaban karin xitaa walaal ilaahay dartiis u istaag ee sheer garay waxay ka dhigantaa adiga caabisay kamyoma walad mariil waa arkaysan way hadli la'daa xitaa dhammaan shacabka soomaaliyeed iyo qof walbo muslim ah oo maanta caawin karo hooyadan indhaheeda aad arkayso ilinta sida uu socoto waxaa la afarta maalmood uu dhalan yahay waa arkaysaan bilood waaye sida ay sheegayso anta raqam mar kale anta raqam furaha waa hal asxaabta lambarkeeda waa eber lix hal furaha waa hal kontan iyo sagaal kontan iyo sideed afartan iyo laba ayaa lagu soo caabin karaa loogu soo diri karaa wax walba loogu talagalay shaashadana waa soo saaraynaa anta filcamel camaliya fil isbitaal soomaali waad arkaysaan hooyadan qaliinay u baahan tahay cunugeeda sida ay sheegayso dhammaan walaalaha soomaaliyeed waxaa la rabaa in la soo caawiyo anta warqad fil isbitaal camaliya waxna ma haysato qaliinkaas
ubaantahay warqada waato waa arkaysan lugaan hari hirab ay sida wada emikta oo suuriyaan ah waaye umul waa waliba een waxay sheegaysaa inay u baahan tahay in la soo saacido lambarkeedo waa qof walba oo ku taro si dartiisa waa saax kaamir ma gaduudo durdur ayaa nagala socotay shirgareey barnaamijkan wadgalay Dr. Samir Maxamed oo ah Dr.ka xarunta Fayo Clinic waxa uu ka dabeynaya dhammaan cudurada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyadda finanka wajiga ambaarta go'go'a timaha hareeraha wajiga waxa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaalo ama la marsado wajiga finanka wajiga honqorta iyo dhammaan cuduradaasi maqaarka ayaa waxa sababa daawooyinka la isticmaalo iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaalo si qaldan haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashadda kaaga muuqdo ama gaar xarunta muqdisho ee ku taala isgooyska tabka Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba ka daweynaysa cudurada maqaarka iyadoo doktorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay sidoo kale gaalkacayo xarun ayuu ku leeyihiin